halkani waa xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ee magaalada Togojaale waxaa lagu soo dhaweeyay wufdi ballaarnimo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana soo dhaweeyay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland qasabka gobolka Gabeley wufdigana lagu soo dhaweeyay Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay wasiirka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore kana warramay xiriirka wanaagsan ee ka dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waxaa sharafnaa inaan halka ku soo dhaweeyno wufdi ballaaran oo ka socda kulanka shanaad oo aan rabno inaannu arrimaha dalka iyo nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha inaannu ka wada hadallo waannu isleenahay si shacabka walaalihii qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhan kasta marka loo eego iyo sidaan u hagaajin lahayn xidhiidhada iyo xuduudaha iyo deegaanada aannu wada leenahay aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda walaaltinimo iyo annagoo u arkayna iyo mid ehelnimaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkooda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta kalena waxaanu goobteediiyo meesheediiyo meeqaamkeeda ayaannu kaga hadli doonaa aad iyo aad baad walaalayaal usoo mahadsantihiin ku soo dhowaada jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Wajaale oo ah xuduudka halka Soomaaliland laga soo galo dhanka Itoobiya aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina waana idin soo dhaweynaynaa hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran lagu sameeyay Soomaaliland sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka wada hadli doonaan ammaanka waxaana hadaladiisi ka mid ahaa hadduu ilaah yidhaahdo waxaanu ka wada hadli doonaa arrimo ku saabsan deris wanaagga iyo nabadgelyada taasna sida uu sheegay wasiirku madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaan la sugaynaa hadduu ilaah yidhaahdo waxaan leeyahay annagana baga nabad idin ku nimid aad baadna u mahadsantihiin annagu gaari doonaa aan ka tacsiyeynaynaa komishineerkii ku dhintay Soomaaliland annagoo xabaasha iyo tacsidaba tegi doona iyadana hadduu ilaah yidhaahdo waxaanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahayna ha u naxariisto wasiid maxamed madar siidahanad horyaal t v magaalo ganacsiyeedka Wajaale